بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قدونك الشرف كله نحل بانا والله بدك قوله حوضينا دا وزارة دا ايو صحافة دا رنتي وحمحو هاي مركو هاري أدبا نجي السلام ايها والسلام انتي ما انت عانيقا رنتي فرحد وين وين بايا هاي وارين تاريخي واه ميزاني دوغور ايه حكومة دا انتان الجوغني انو بارلمان كان هور كانو ايه aad waxaan uga mahadcelinaynaa in muxuuha markii aan hor keenayna runtii aad si wanaagsan oo golahani u soo dhaweyna aan kala kulanay maanta aan sixinaynana aad muxuuha runtii si mas-uuliyadu ku dheehan tahay oo xilkasnimo leh oo runtii aad loo lafa guray aan muxuuha wadajir ku ansixinay marka runtii waxay tahay taariikh cusub bay tahay waxayna runtii ka turjumaysaa bisaylka siyaasadeed in mar walba aanu sii gaarayno ee dalkeennu meesha uu muxuuha cagaha dhigay inuu noqdo dowlad hanata ee muxuuha horumarkeega hanata marka aad baan runtii aniga muxuuha runtii ay tahay farxad weyn iyo bogaadin weyn waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa oo runtii u bogaadinayaa guddiga maaliyadda labada gole oo runtii miisaaniyadda siday doorkan u lafa gureen aanan muxuuha hore u dhicin oo runtii si xilkasnimo leh oo muxuuha daraasaad iyo cilmi iyo xirfadnimo ku dheehan tahay ee runtii uga shaqeeyey muxuuha miisaaniyadda waana sidaa ay muxuu soo hordhigan weeye annaga waan ku qanacnay ee runtii muxuuha sida wanaagsan ee hufan ee runtii muxuuha ay muxuuha usoo muxuuha usoo sameeyeen warbixintoodii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa recommendationka iyo tala soo jeedinta ay sameeyeenna runtii waa mid baarlamaankan ay muxuu ahaayey ay soo hordhigeen idinkuna aad ku raacdeen annagu aanu ku raacnay inoona jeexaysa mas-uuliyad cusub oo runtii dhaqaalaha dalkeenna aynu ku sii hagaajinno ee muxuu ahay noqonaysa runtii xildhibaanada sharafta leh sanadkaa maanta miisaaniyadda aydin soo hordhignay meelo waaweyn bay adaras garaynaysaa oona horow adaras garayn jirin sida ay markaa maanta u tilmaamayso oo ah muxuu ahaa dhinaca amniga leh inuu dalkan la xoojiyo amnigiisa la xoojiyo ciidankiisa la tayeeyo tir ahaan iyo tay ahaanba in la kordhiyo adeega loo sameeyana inuu mid taya ku dhisan uu noqdo taasi waa muhiim weeye saasay markaa miisaanadu ka turjumaysaa muhiimadda aan siinayno dhinaca amniga waxay kaloo ka turjumaysaa dhinaca adeega bulshada oo runtii sannadihii lasoo dhaafay oo dhan ee cidhiidhi fara badani ka jiray ama muxuu aanan la siinin muhiimadda ay leeyihiin waa markii ugu horreysay miisaaniyad aan muxuu ahaa runtii aanu niyad adayg muxuu jeedaa iyo dhiiranaan keliya iyo kalsooni aan mustaqbalkeenna ku qabno inay dakhligeennu kordho aan muxuu ahaa runtii ku ansixinayno 3,000 oo macalin in muxuu ahaa loo qoro cusub lagu soo daro muxuu ahaa runtii wasaaradda markii horreysay inu adaras garaynayno muxuu ahaa caafimaadka iyo muxuu ahaa arrimaha adeega bulshada loo qabanay marka taasi waxay noqonaysaa waa mas-uuliyad cusub oo ina saaran dhammaanteenba ina saaran inaynu adeega iyo muhiimadda ka dhabayno maxaa yeelay sanadkan soo socda waxaynu leenahay sanadka inoo bilaabmaya muhiimada gaara iyo priorities gaara mudnaanteeda leh soomaaliyana ay runtii haddii ay ka gudubto u jeexaysa mustaqbal weyn oo ifaya u jeexaysa waxaa wada ku xidhnaan doonaa sanadka maanta sidaynu u shaqayno saddex arrimood oo waaweyn baynu leenahay saddexda arrimood waxa weeye xoreynta dalkeenna oon amni ku soo celinno waa muhiimadda koowaad wey waxay jeexaysaa soomaaliya oo nabad ah oo lagu wada noolaan karo meel kastana la tegi karo waa muhiimadda koowaad ee sanadka aanu muxuuha miisaaniyaddu ay siinayso muhiimadda labaadna waxa weeye xoojinta ee muxuu ahaayey ee xoojinta adeega bulshada adeega muxuu ahaa bulshada in la xoojiyo oo runtii iyadoo muhiimadeeda gaarkaa leh talabaad oo saddexaad aadka weyn waxa weeye xoreynta dhaqaalaheenna dhaqaalaha iyo maalgashiga dalkeenna inaynu xoreynaayo waxay naga xigta inaynu deyn cafiska ka baxno oo markaasi nidaamka brogramka aynu soo gebagabayno wuxuu noqonayaa dhaqaalaheennu mid xor ah mid la maalgashan karo mid adduunka ku xidhan mid inagu aan ka faa'iidaysan karo marka waa saddexdaa muhiimadood waa mid waa saddex aasaasiga oo sanadkaa maanta runtii
aynu muxuu ahay aynu mudnaanta siinayno, intaynu muxuu ahay dadaal ku bixinno, intaynu xaqiijinno bay dowladnimadeennuna iftiinkeedu la ekaan doonaa. Marka runtii muxuu aha taas inaynu muxuu ku dadaalno. Si taan u samayno waxaynu u baahan nahay inaynu ku shaqayno daahfurnaan oo muxuu aha wax walba transparent yihiin iyo xoojin muxuu ahay hay-adaheenna dowladnimo ay xoogaystaan oo si daahfuran u shaqeeyaan. waxay noqonaysaa daahfurnaantaasi inaynu reform ku samayno dhaqaalaheenna, muxuu jiray shaqaalaheenna, nidaamka shaqaalaynta inay noqdaan mid daahfuran, qofka mas-uuliyaddiisa la yaqaano, muxuu ahaaye greerkiisa la yaqaano, oo wasaaradu ay ka shaqaynayaan. waxaa kaloo runtii noqon doonta inaynu muxuu ku shaqayno kobcinta dhaqaalaha. waa meelaha muhiimka wey, muhimmado culusta noo dhiibteen oo ah muxuu ahaa in laga soo baxo oo adeeg leh oo amni leh oo mid waliba ay dhaqaalaheeda u baahan tahay. wadajir waxaynu u baahan nahay kobcinta dakhligeenna inaynu si wadajir u xoojino si aan adeeggaasi suuragal u noqdo inaynu muxuu ahaa fulinno oo mas-uuliyadahaas aan uga soo wada baxno. runtii waxaan isleeyahay guddiyada kala duwan ee baarlamaanku inuu mid waliba ka howlgalotiisa oo hay-adda muxuu ahaa ku xidhiirsan yahay in dakhliga ay soo xirayso tayada muxuu ahaa institutionistkaas uu ku shaqaynayo, adeega uu bixinayo, iyo dowladnimadu inay iswada kaabto. taas muxuu ahaa ayaa runtii muxuu ahaa muhiimadeeda iyaduna runtii aad iyo aad u leh. waxaa kaloo muhiima oo ka shaqaynaynaa midaynta dhaqaalaheena dalka guud, fiscal federalismki, in muxuu ahaa dhaqaalaha dalku aanu muqdisho keliya hata noqone uu dalka dhan uu noqdo oo qaab midaysan lagu wada shaqeeyo, iyaynu ka shaqaynaynaa taynu taa xoojinno dal xoogaysta baynu noqonaynaa oo runtii muxuu wada dhismaya. waxaa kaloo muhiima oo runtii isxasuusinta leh si gaarana inaga inoo taabanayo golayaasheenna waxa weeye shuruucda inoo taala ee intaasoo dhan inaga xidhayin. shuruucdaasi ilaa 9 sharci oo muxuu ahaa inaynu ansixino xilliyada ugu soo horreeya sanadka qaybtiisa hore, intaan la gaadhin bisha May la gaadhin inaynu ansixineen u baahna oo golayaasha ay maraan. taasi waxaa ku xiran muxuu ahaaye adduunka kabkaanu ka helayno iyo muxuu ahaa inaga dowlad wanaageennaba, labadaasaa way isku xidhan yihiin. marka waxaanu u baahan nahay inaynu shuruucdaana hay-adaha ku kala xidhan yihiin inaynu dedejinno golayaashana maraan. runtii waxaan mar kale muxuu ahaa noo dhiibteen mas-uuliyad weyn iyo muxuu ahaa runtii aada u ballaaran inuu ilaahay nagu astiro. ilaahay baan ka baryaynaa idinkuna inaad nagu garab istaagtaan oo si wadajir aan u shaqayno oo muhiimadaha waaweyn ee dalkeenna isbeddel ku samaynaya inaynu ka wada qayb qaadano si aynu u helno mustaqbal ka duwan xaaladda maanta aan ku jirno. runtii aad baan idinkaga mahadcelinaynaa, annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu si dhow muxuu ahaa ula shaqayno muxuu ahaa guddiyada, isla markaana ka soo baxno muxuu ahaayey talooyin soo jeedinadii iyo wixii la nafaray inaan sideeda uga soo baxno haddii ilaahay yidhaahdo. aad baad u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa, guddoonka sharafta leh iyo golayaashaya. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.